maaha iyagoo dhaawaca inta saa loo soo guray sidii kalshaale ka dhici jirtay oo saf la geliyey ayaa saa baabuur lagu celceliyey iyagoo shiidan baa maydka naloo keenay shiidan oo lafahoodu shiidan yihiin ma fahmisaa marka waxaan idiin sheegayaa waxa meesha yaalla ee laascaanood ka jira ma aha wuxuu qof hadal ku koobi karo ma aha waxaan keliya hadda waxaan ku jirnaa xilligii hadalka ma taagnin xilligii dhigxilkan taaganahay xilligii uu ninka xabadda hadday disho ilaahay baa qaatay laakiin uu sirc nooga dhiman lahayn baan taaganahay dhexdaad noo xidhan mana cunno mana cadho mana seexano ma taqaanaa laakiin annaga nafta intii nagu jirta ma doonayno inay si naga silcaan kulxaadiska kulxaadis baan dhihi karaa yacni ma rabo indhi inaan u galo gudaha u galo waxyaalaha qaarkood halkan waa dadtiin dagaal baa ka socda waa furin dagaal furinta dagaalkii jirtana waxa weeyaan laba nin baa loo shaqaynayaa waa ninka jiidda ku jira ee naftiisa hibeeyey iyo markuu kaas xabadda ku soo dhacdo ee cusbitaalada la keenay aniga focuskayga iyo shaqadayda waxa weeyaan kaa soo dhaawacmay weeyaan askariyadda meyhi jiidna ma tago laakiin ninka markuu soo dhaawacmo meeshuu ku noolaan lahaa cuntadiisa iyo dadkii loo xidhi lahaa iyo muxuu ahaayey noloshiisii dee aasaasigay daawooyinkiisii wey wuxuu u baahan yahay cusbitaalada qaar qaran baa ka maqan muxuu ahaa oo looga baahan yahay sida aanu hadha qolalka ka aragtayn aan soo dhigayey waxaa loo baahan yahay dharkaa loo xidhayo ninka markaa ku yimaado wuxuu sitaa waa qorig lagu soo dilay wax ku dilayay iyo tuutihiisii wuxuu qoto weeyaan soo markaad ka jeexdo qofkan wuu qaawan yahay dhar waa inaad u xidhid haddaana dharkaa aada u xidhay barrita la dhicina dee waa dhin dhiigbaxaya dharkii dhiig buu leeyahay gabadhii dhiqi lahayd ma hayno magaaladii waa laga qaxay muxuu ahaayey waa inaad mid kale haddana u gelisid ood kii ka saartid mid kale u xidhid waa inaad kii caloosha ka qallaa cunto jilicsan siisid kii jajabnaa waa inaad cunto siisid labada gacmoodba markay jaban yihiin afka inaad ugu gurtid adigaa lagaa rabaa umana hayno gabdho shaqadaa nala qabta yacni markaa waxay noqotay magaalada laascaanood intay la-eg tahay ee joogo aan hadda bishii saddexaad iigu bilatay gabadhaasaan ka helay saciid cali maraykan oo neeras ah ilmaheedii kusoo intay kalebayd u qaxisay ku soo celisay madfaca sifo ay ugu shaqaysa dadka iyadu soo annagaa cliininka ah oo clinal clin garaynayna annagaa ka ah neersi haddana neerska la shaqaynayna marka naloo baahda dhiiggu socdo annagaa karinayna oo cuntadii ku karinayna haddana annagaa haddana afka ugu gurayna kuwa aan cuni karin waxaan idinka rabnaa idinka markaa annaga noo soo dhoofa idinma odhanayno waayo waxa aan ku xisaabtamayno waa idinka waxa maanta waxaan karinayno waxa bixinaya waa idinka ma idin rabno inaan nidhaahdo idinka noo kaalay ciidana tara waxaan rabnaa inaan wareegno magaalooyinka gabdho kasoo qorno keenno gabdho waxaan rabnaa inaan digsigu naga demin oo aad muxuu ahaayey cuntada la karinayo aad idinku soo bixisaan laba gacmood inaad yeelataan oo saddex iyo soddonka waxaa loo sameeyey meel ka muhiimsan tan aan sheegayo oo cirdiga iyo sharaftaba difaacaysa ood wada garan kartaan idinkuba ayay ku aadan yihiin soo kaa inaad marnaba kaa inaad u badisaan mooyaane u yareeyay idinmalihi laakiin waxaan idinoga inaad laba jeeb leedihin labana yeelan kartaan raggaa dhaawaca hiil walaal baa idin yimid ninka hiil walaala idin yimid inuu laascaanood ku gaajoodo ceeb bay nagu tahay oo magac xumay nagu tahay oo wixii aanu ilaahay subxaana watacaala nagu ogyahay waa adxidhannahay oo dadaala waan samaynaynaa laakiin waxaan idinka rabnaa inaad dharka iyo cabitaanka iyo waxyaalaha hoose ee qurada waxa la iibinayo iyo maxaa fiintooyada sharaabiyada inaad naga caawisaan oo aadan marnaba u aabo yeelin oo waxa weeyaan markay maanta boqol qof kuu timaado dhaawaca ama ka badan kuu yimaadaan waa inaad caanaha intaad baaldiyo ku shubto oo fiintaha ku dirto oo baraf ku dhex ridid aad nin walba afka u saartid waad garan kartaa inta ay nahayn karaan markaad kartoon lixaba ku jirto aad soo qaadid marka waxaan idin leenahay lixdaa cusbitaal ee dadkaasi ay u furan yihiin dad maanta annaga dowladda maanaan ahayn dad dhaqaale meel u yaalla maanaan ahayn haddaad tihiin qurba joogta idinkaa wasaaraddii arrimaha dibadda ah wasaaraddii maaliyaddana idinkaa u ah dadkan idinkaa wax u awoodi kara meel kalaan u qayshanaynaa ma jirto harti waan u qayshannaa wayna noo keenaan ilaahay subxaana watacaala jisaagooda janno dhammaantiinba ha ka dhigo laakiin waxaa kala badan waxa meesha yaalla ee loo baahan yahay iyo waxa soo gelaya ayaa kala badan ma garanaysa hadda baabuur baa raran gabdhaha way arkayaan waxa aan ku sido cusbitaalada dhan baa kala geynayaa waxaa laga yaabaa inay berri iyo saa dambe haystaan bes maalinta ku xigtaba inay madhan tahay waxaan idiin sheegaya markaa yacnigii ma doonayno waxa la yidhi sokeeyahaada bowdadaada qaawan baa la tusaa shisheeyahaagana jiridadaada adag baa la tusaa maanta annaga maanta waad ogtihiin danna kumaynu duulin
dadkana maanta waxa duulimaad kuma ilaaliyeen waxa aan doonaynaa waa difaac aan nafsi ayay baan haynaa wiilasheena baabuur baa la bariyay ma adduunyada midan ka qarinayna maaha iyagoo dhaawaca inta saa loo soo guray sidii kalshaale ka dhici jirtay oo saf la geliyey ayaa saa baabuur loogu celceliyey iyagoo shiidan baa meydka loo keenay shiidan oo lafahoodu shiidan yihiin ma fahmisaa marka waxaan idiin sheegayaa waxa meesha yaalla ee laascaanood ka jira ma aha wuxuu qof hadal ku koobi karo ma aha waxaan kaliya hadda waxaan ku jirnaa xilligii hadalka ma taagnin xilligii dhiigxilkan taaganahay xilligii uu ninka xabadda hadday disho ilaahay baa qaatay laakiin uu silc nooga dhiman lahayn baan taaganahay dhexdaan noo xidhan mana cunno mana cabno mana seexano ma taqaanaa laakiin annaga nafta intiinagu jirta ma doonayno inay si naga silcaan idinka waxaan idinka rabnaa sabood buuxa oo labanlaab ah oo saddex laab ah oo afar laab ah sahra ku wareejinaya inkastoo ambalaasyadii aad arkaysaan telefoonada ku jirto waa emergency linka laascaanood hallo 99 idinka haddaa wacatiin this is emergency line iyadaa emergency line ambalaasyada wada saddex telefoonoo gacantay ku sidataa laifka iyagu sidaa